waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad lamaha ammaanka iyo ciidanka iyo saraakiisha ku guulaystay shaqadan inay bulshada hor keenaan cadowgeeda ka soo dhex qabtaan cadowgaas bulshada, iyo garsoorka xeeladiyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda oo iyaguna waajibka ay lahaayeen mariyey, iyo dowladda Puntland oo mukhaadaraadka ka soo saaray xeer cusub oo aan casriyan ku sameynayn cid kasta oo waxaa lagu leh. Saddexda qolada waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shaqadan inta halkan taalla keliya maaha, waxaa jira kuwa shalay u dambeysay la qabtay oo kuwa iyo waxa iyo wax lamid a lagu qabtay oo iyaga aan weli xukun ku dhicin oo sugaya xukunka sugaya insha allah bilmillaahi kariim, iyagana aan rajaynayna sano kale in loo mariyo xukunka loo mariyo. Maalintii la soo saaray xukunkan waxaan sheegnay in xukunkaasu dhaqan gelayo, qaybta maxkamaduhuna ay dhaqan geliyeen, xukunkoodina uu ka soo baxay, annaguna aanu ku taagannahay cid kasta oo ku tagan fasha waxa ama hawlaha ku gudta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada mujtamaca Puntland gaar ahaan gobolka Bari aan tusiyo oo aan dhaho waxaasu cadow idinku dhex jira, annaguna ka soo saarin kiina samaynaya aydan qaban oo aydan ka hor imaan ammaanka waxma qaban karaan. Marka saas daraaddeed bulshada mujtamaca waxaan farayaa qof kasta oo lugta hela ama mar ka hela inuu la wadaago lamaha amniga, la wadaago culimada, dhallinyarada, waxaan ku dhahaa diinta dhammaan lamaha ammaanka waxaan farayaa inay laba jibaaraan shaqada, sii laba jibaaraan garsoorkuna dee waxay la tahay waafartoon yahay waxaan faray iyaguna waxay marinayaan waajibka. Waxaan rabnaa marka in lamaha ammaanka waxay aada u codsanayaan bulshadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto maadaama aan saaka la hadlin shir khamiiseedkii inaan xuso saddex qodob oo waaweyn ah oo lagaga wada hadlay saaka shir khamiiseedku ku saabsanaa, mid ahaa shaqadii lasoo qabtay, waxyaalihii ka khaldanaa gamagabaadeedii sidii loo hagaajin lahaa oo dhaliilaha waxay ka yimaada loo sari lahaa, oo iyadana lamaha ammaanku gudaha boliisku si saxa iyo garsoorku isaga kaashadeen, waxaana isaga garteen oo ka koobnaa dalayaasha iyo saraakiisha fulgiyada booliska saraakiisha booliska qaybihiisa kala duwan. Qodobka ku xiga oo ahaa wax ugu horeyso oo ay ku xigtaan mukhaadaraadka ku xigo oo ciyaadka caadaystay inay mobeelada furtaan iyo waxyaalaha lamid ay ku xigaan, iyadana qodobkaas oo ah si maxaan ku idhahdaa wadajir ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.